waad mahadsantihiin maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ugu duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay sharcigii dib u eegista batroolka Soomaaliya oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017 soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20keedii 2019 kadibna waxaa loo gudbiyay aqalka sare wuxuu gudbiyay sanadkan bishan Janaayo 5teedii 2020 sharcigaas wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiga badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro